dhurwaagu waa xayawaan cajiib ah, waana xayawaanka keliya ee inta badan raqda libaaxa uga dambeeya. Mid ka mid ah dhurwaaga ayaa samada sare kor u eegaya, waxba aanu halkaasi ka dareemay. Dhurwaaga samada kor u eegaya wuxuu arkay bahalka loo yaqaano gorgorka, halkaana waxaa ka jira raq, oo taas ayaa caddayn u ah. Bahalka loo yaqaan gorgorku waxa uu leeyahay indho diirad oo kala, waxaana wax ka arki karaa ilaa 1500 mitir oo samada sare. Dhurwaagina halkaas rajo ayaa uu ka qabaa. Gorgorku sidiisaba wuxuu ku dhacaa meelaha raqdu ka jirto. Inta badan lagama waayo haddii ay raq jirto gorgor. Dhurwaagay waxa u rumoodo rajadiisii sidii filayay ayaanu helay, balse wax sheerinka la yidhaahdaa kama dhaxeeyo dhurwaaga iyo gorgorka sidaasaan u weeriyay. Balse dhibaato kale ayaa soo wajahday oo mid dhadig ayaa ka qaadaysa. Inta badan waraabaha waxaa maamula kuwa dhadig, kana darajo sareeya kuwa lab. Maamulka iyo darajada sare waxaas kale kuwa dhadig, waxaanu mid kale ayar ka cararaya raqdiisa markay timaado tadhadigi. Tanina waa sharciga ka dhex jira waraabaha oo isagu xayawaanada kale inta badan kaga gedisan xagga maamulka. Midka labi qoyska wax daraja kama dhex laha, waxaana laga doorbidaa oo inta badan qoyska darajada sare iska leh kuwa dhadig iyo waxay dhalaan. Inta badan ka yaree dhashaa waxa uu la darajo yahay hooyadii. Dhurwaagii loo awood sheegtay ee cuntadiisa laga qaaday mar kale Janis ayaa u muuqday. Halkan waxaa ka muuqata libaax dhadig oo raq cunaysa, waana inuu sugaa intay ka dultagayso. Halkaasina Janis kale ayaa u ka hela. Walow ay dhadig tahay libaax halkani jooga, haddana waraabuhu sinaba keligii ma weerari karo, kamana qaadi karo raqdiisa. Tanina waxay gelinaysaa naftiisa halis hadduu isku dayo, balse waa inuu sugaa oo rajada ah inay ka dultagto raqda. Waa inuu sugayaa intay ka dultagayso. Dhurwaagu waa mid caqliga u saaxiiba, laba qodob ayuu haatan ka fikirayaa. Haddii uu caawimo weydiisto qoyskiisa, tiida ka darajada sareysay ee dhadig ahayd ayaa ka qaadaysa, balse wuxuu ku fikirayaa inuu si fudud uga xado raqdeeda. Balse hal dhib ayaa jira, halkaa dhibna waxa weeye inaanay cid alle ugu ballan qaadaysa jirin inay wax ka tegi doonto. Balse halkeer ayuu fadhiistay oo waa uu dareenaya cadceedina dusha sare ayay kaga dhigtay oo kulaylku waa uu saayiday. Waa uu sugayaa saacad baana ka soo wareegtay waqtiguu halkaasi fadhiistay, welina halkii ayuu fadhiyaa. Waanu qudaraynayaa rajo fiicanna waa uu ka qabaa, maadaama uunu libaaxu ahayn mid ku saqajaama inuu raqada madhiyo. Inta badan ugu dambayntii rajaa soo muuqatay libaaxina meel halkeera ayaa uga kacay. Waraabahan labi waa mid aad iyo aad u nasiib badan, waxaana ka hartagtay kooxdeedii libaaxyadaheed u tagtay Goshi. Halkaana wuxuu ka helayaa Janis dahabiya, islamarkiiba wuxuu u soo dhaqaaqay xaggii raqda. Waxaanu hareeraha iska eegayaa in cidi aagani ka dhowdahay, taasoo isaga naftiisa halis gelin karta hadday libaaxadu ku qabato isagoo ka xadaya hilibka ama raqda halkaasi ay dhigatay. Hareeraha ayaa iska eegay, waxbuu iska hubiyey, ayar ayuu raqdii dul yimi, waa qaatay. Isagoo hareeraha weli iska hubinaya ayuu qaatay wixii ka harsanaa neefka ay dishay Gooshu. Dhurwaagii nasiibkiisii maanta mid aad iyo aad u wanaagsan ayaa u noqday. Dhowr jeer ayuu hareeraha iska hubiyey, gadaal ayuu haddana eegay, balse wax ku daba joogaa haba yaraatee ma jiraan. Gooshi ayaa waxay dareentay inay wax khaldan yihiin, dubaan ay u soo noqotay balse ay u hubiso halka ay dhigatay raqdeeda.
waxay xaqiijisay in la xaday raqdeedii, balse way soo daahday kii xadayna waa hore ayaa ka baxsaday aagani. Si fiican ayaa maanta ula helay goosha khiyaamada u dhigay Ruwaw. Meel ammaankeedu sugan yahay ayaanu tagay, halkaas ayaanu ku calfaday, waxaataa lafaha ayaa u rugaya. Midda dhadig ee Ruwaagu waxay ka weyn tahay xajmi ahaan 110 kuwalab. Waxaanay hoggaamisaa qoyska, waxaana mararka qaar afka qalaad lagu yidhaahdaa Spotted Hyena. Ilaalinta qoyska iyo quudintiisa iyo maamulka sareba waxaa iska leh kuwa dhadig. Inta badanna guryaha iyo caruurta waxaa lagaga tagaa kuwa dhadig, qaarna way u fooftagaan oo iyaga ayaa soo quudinaya. Waxaa soo waajahay midkii labaa oo ku soo guriya noqday. Ruwaaga dhexdiisa midka labi wax mas-uuliyada ma laha, haddii noqoto xagga waalid ahaaneed iyo haddii noqoto xagga quudinta midnaba isagu ma laha wax mas-uuliyada. Halkani maanta Ruwaagu uma imanin inuu ciyaaro, balse hal qodob ayuu yimi, waana inuu saarto midda dhadig. Balse hal dhib ayaa soo waajahay Ruwaagii, waanu ka cabsanayaa midda dhadig maadaama ay ka xajmiyo xoogba badan tahay. Ruwaaga labi waa mid aad iyo aad u khiyaamo badan, waxaanu mar kale isku dayayaa bal inuu u soo dhawaado, balse mar kale ayaa laga diiday oo midda dhadigu kuma jirto arrinkaasi. Middani dhadig waxaa lagu magacaabaa Snegal, da'deeduna waa 6 jir, waxaanay qaar ka mid dhashay caruurta halkana ay ku ilaalinayso. Snegal waxay samaysay cod cajiib ah oo cod hoose ah, kaasina waa aqoonsi la isku aqoonsado marka u yeedhiso dhalaheeda si ay u jaqsiiso. Codkii hoose ee aqoonsiga ahaa ayuu soo baxay si uu hooyadii ugu yimaado. Kaabkan yari waxa uu jiraa muddo 3 isbuuc ah, waxaanu leeyahay dhogar madow. Snegal waa 6 jir, waana markii koowaad ay hooyo noqoto, waana khibraddeedii ugu horreysay ee dhasho. Balse Snegal way ka duwan tahay riwaayada kale. Inta badan riwaayada kale ee dhadig ahi waxay ku dhalaan 2 jirka, balse Snegal way ka duwan tahay iyaga. Snegal waxay kaga duwan tahay riwaayada kale, waqtigeeda ugu badan waxay la qaadataa dhalaheeda. Dhasho ka raagtay awgeed Snegal way dhal jeceshahay. Inta badanna xoogga ay ku nool yihiin dhalaheedu ayay waqtigeeda ugu badan ku qaadataa. Si lama filaana waxaa u carartay Snegal, dhammaan qoyskii kalena waxay u diyaar garoobeen dagaal, balse waa libaax aara kaas oo ka khatar badan kuwa dhadig, halisna ku ah dhammaan Ruwaaga aagani jooga. Thank you.
balse Snagel wari waay firkan ahsan tahay shaki weynina waa ku jira.